أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan aad aan ugu cusubtaa subscribe sar kumel ka furdaa warkii ugu dambeeyay waa galabnimo jumca ah qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dibad baxyo lagu dalbanaya caruurtii la geeyay Eritrea oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho kacdoon culus ayaa ka socda magaalada Muqdisho madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ee afka xiran iskana aamusan ee filo Soomaali ku jira ayaa laga dalbanaya war xaqiiq ah oo sax ah hadii kala banaanbax waa uu soconaya waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritrea kadib markii ay soo baxday in laga qayb geliyay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega waqooyiga Itoobiya dibadbaxa maanta oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigayay waalidiintii ay ka maqan yihiin wiilashooda iyo dadweyne aad u fara badan oo ay ku jiraan dhalinyaro badan wuxuuna ka dhacay isla goobtii shalay ee isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda sida ilmihii Eritrea loo qaaday aaway intii dhimatay maahine inta kale hala badbaadiyo iyo ereyo kale ayay ku dhawaaqayeen qaar ka mid ah waalidiinta la hadlay warbaahinta iyaga oo ilmeynayay ayaa ka dalbaday madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka hadlo arrintani si ay u helaan xogta rasmiga ahi ee ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada la geeyay dalkaas Eritrea walaaca waalidiinta ayaa sii kordhaya kadib markii qaramada midoobay ay shaacisay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya kuwaasi oo markii hore dalka looga qaaday in la geynayo dalkaasi qadar balse laga dejiyay dalkaas Eritrea ogaal la'aantood siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ayaa sidoo kale iyaguna si adag uga hadlay arrintani iyagoo shaaca ka qaaday in la iibsaday caruurtaasi isla markaasina ay mas-uuliyadda qaadi doonaan madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda oo ugu horreeya madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee macanka gaahee filo Soomaaliya ku dhex dhuumaalaysanaya dhinaca kale ma jirto caddeymo rasmi ah oo ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan xaaladda dhallinyaradaasi marka laga imaado wasiirka warfaafinta oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho in askartaasi wili ay tababarkooda sii wataan si kastaba ha ahaatee mar haddii uu sheegay in askartaasi tababar ay u socoto maxay waalidiintooda ula soo hadalsiin waayeen dhallinyarada loo qaado dalkaasi Turkiga maalin kasta isbuucii mar ama bishiiba laba mar ayay la soo hadlaan waalidkooda kuwa Eritrea loo qaaday maxay laba sano u aamusan yihiin taafar ayaa ku godan si kastaba askarta loo qaaday dalka Eritrea ayaa maqan muddo laba sano ahay waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya walaaca laga muujinayo xaaladda dhallinyaradaasi oo qaarkood ay ka soo baxsadeen xeryihii ay ku jireen si kastaba ha ahaatee waxa uu la aamusan yahay farmaajo lafba timir ayaa ku jirta ayay Soomaali hore u tiri dhallinyaradii loo qaaday meelaha kale aad ayay u soo xiriiriyaan waalidkooda kuwii loo qaaday Eritrea ilaa iyo iminka war iyo waca lagama hayo dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay weerar culus ku qaadeen saldhigga magaaladaasi saldhigga ayaa wuxuu dagaal ku dhex maray maleeshiyadii weerarka soo qaaday iyo ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigga waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo aan si rasmi ahi loo ogeyn maadaama waqtiga uu weerarka dhacay ahayd xilli habeen ahay maleeshiyada weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ahaayeen kuwa macawisleyda ahay ayaa la sheegay inay isku dayeen in xabsiga ka soo furtaan mid ka mid ahay ciidamadooda oo halkaasi lagu xiray ciidamada booliiska ee saldhigga ku sugan ayaa la sheegay inay iska caabiyeen maleeshiyadii soo weerartay waxaana fashilmay qorshihii lagu soo furan rabay askariga ku xiran saldhigga ee ka tirsan maleeshiyaadkaasi magaalada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa khilaaf u dhexeeya macawisleyda iyo booliiska waxaana laga cabsi qabaa in magaalada ay marti geliso dagaal dhex maro labada dhinac waxaa jira warar kale oo sheegaya in maleeshiyada weerarka soo qaaday ay la socdeen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Buuleburte Faisal Haajir inkastoo aan weli xaqiiq dhab ah loo helin arrintaasi maamulka gobolka Hiiraan ayaa weli ka hadlin weerarkii cuslaa ee xalay lagu qaaday saldhigga degmada Buuleburte ciidamada macawisleyda ayaa aad ugu xoogan qaybo ka mid ahay deegaanada maamulka Hirshabeelle waxayna dhowr jeer dagaal la galeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda waxaana ugu dambeysay dagaalkii ay ku qaadeen ciidamada booliiska harmacad ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qaar ka mid ah dhallinyaradii ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday dalkaasi Eritrea oo ka soo baxsaday isla markaasina soo gaaray Puntland afkana furtay arrin culus oo naxdin ahna bannaanka soo dhigay dhallinyaro ka tirsan askartii ay dowladda federaalka Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalkaasi Eritrea ayaa ka soo baxsaday xeryihii ay ku jireen
dhalinyaradani oo warbaahinta kula hadlay garwaaya sheegay in markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho isla markaasina loo sheegay in tababar loo geynayo dalkaasi Qatar kadibna lagu wareejiyay dalkaasi Eritrea. Waxay sheegeen in dawladda federaalka ay qaaday dhalinyaro gaaraysa 5,500 oo askar kuwaasi oo kala ahaa dhowr dafcadood oo kala dambeysay. Sida ay warbaahinta u sheegeen, dhalinyaradan oo socdaal dheer oo dhulka ay ku soo maray gobollada Itoobiya ayaa ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen intii ay ku jireen xeryaha tababarka ay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo isugu jira jirdil iyo cagajugleyntaasi oo markii dambe ay u adkaysan waayeen oo keentay inay ka soo baxsadaan halkaasi. Waxa uu yidhi waxaa nagala qaaday magaalada Muqdisho, waxaa markii hore naloo sheegay in nala geynayo dalkaasi Qatar balse waxaa nagala dejiyay dalkaasi Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada askarnimada loogu qaaday dalkaasi Eritrea oo u hadlay dhalinyaradaasi. Ugu dambeyntiina waxay baaq u direen waalidiinta ay caruurtooda kaga maqan yihiin Eritrea. Alxamdulillaah, waxaa imaanay dhulkeennii hooyo, socdaal dheer kadib waxaan waalidiinta ay ka maqan yihiin dhalinyaradooda si degdeg ah ugu baaqaynaa inay raadiyaan ilmahoodii, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka mas-uul ah, ayuu yidhi, in dhalinyaradaasi la qaado Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Mar la weydiiyey sida ay ku soo baxsadeen, waxa uu yidhi dhalinyaradii Eritreanka ahaa iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa isdagaalay, annaga dhagaxaan ayaan haysanay, ayuu yidhi. Ayagana waxay haysteen qoryo oo ugu weyn yahay baasuuke. Markii laysla dhacay, waxa uu yidhi 10 ka badan ayaa dhimatay, 6 Soomaali ahna waa ay dhaawacmeen. Sidii ayaan ku soo baxsanay, qaar ka mid ah isbitaalada ayay yaaliin, qaar ayaa gacnaha la, qaar ayaa indhaha la, oo waxa uu yidhi god ayay ku jiraan, qaar ayaa lagu hadla, ayuu yidhi. Arrin murugo leh ayuu ka dhawaajiyey xilli shalay magaalada Muqdisho bannaanba xooggan uu ka dhacay, isla markaasina waalidiintii ilmahaasi ka maqan yihiin laamiga isgoysyada fadhiisteen ayagoo ilmeynaya. Si kastaba ha ahaatee, mannaxaha filla Soomaaliya ku jiro ilaa iminka wuu hadli la'yahay, keliya waxa uu soo dirayaa oo iska soo hormarinayaa Master Dube oo aanan ogeyn waxa uu ku hadlayo. Si kastaba ha ahaatee, tacadiyo xooggan ayaa caruurtaasi loo geysaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay codsanayaan in hooyooyinkaasi loo keeno ilmihii ay ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, daawo dareenka ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinkii shalay bannaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, kaamiradda calansida meediya oo si doose u dhex joogtay halka uu bannaanbaxa ka dhacayay, dareenka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh caloosha xanuujiyey. المهان عدالة الرب وايس الماشة مرتي على رمان الله بيانه.